kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warbixinada kala duwanaa oo xilliyadan oo kale aad idinkaga soo gudbin jirnay bejka youtube-ka ee caasimada jannal waxaynu wax ka eegi doonaa imaaraadka ethoobiya iyo somalilan oo kulan qarsoodiya yeeshay dowladda imaaraadka carabta ayaa ballan qaaday inay laba jibaarayso horumarinta maalgelinta dekadda magaalada berbera si ay u noqoto dekad ay isticmaali doonaan dowladaha ethoobiya iyo dalal kale ee afrika ee bilaa dekadda ah wargeyska indian ocean ayaa cadadkiisii ugu dambeeyey ku qoray 28 June 2018 ay magaalada abudubay kulan saddex goosood ah oo ballaaran ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan doctor sacad cali shire iyo madaxa ugu sarreeya shirkadda db wal suldaan axmed bin sulmaan iyo ku-xigeenkiisa iyo wakiilo ka socday dowladda ethoobiya oo u matalayay shirkadda dowladda ethoobiya ee ethiopian shipping and logistica service enterprise waxay saddexda dhinac ay isku raaceen in la kordhiyo horumarinta iyo maalgelinta dekadda magaalada berbera iyadoo halkaasi agaasimaha d b wall uu ku soo bandhigay mashruuca xarunta ballaarinta oo kaydka ee d b wall ay ku samaynayso gudaha dalka ethoobiya si xaruntaasi dalalka kale ee bilaa dekadda ah ee afrika ay u noqoto suuq ay alaabta isugu gudbistaan wargeysku waxa uu sheegay in dowladda imaaraadka carab ay ballaarinayso saamaynta ay ku leedahay gobolka geeska afrika taasina ay doonayso in meelaha ay u marayso ay ka mid noqoto dekadda berbera iyo ethoobiya isku xira waxa uu wargeysku soo xigtay kulamadii kala duwanaa ee bishii hore ay yeesheen ra-iisul wasaaraha ethoobiya madaxda dowladda imaaraadka carabta ilaa bishii maaj ee sannadkan waxa uu wargeysku sheegay in imaaraadka carabtu ay diiradda saarayeen ballaarinta dekadda magaalada berbera si ay ugu suurto gasho in dekaddani ay la wareegto suuqa ganacsiga ethoobiya intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay imaaraadka carabta ethoobiya iyo somalilan oo kulan qarsoodiya ku yeeshay magaalada abudubay ee dalka isutaga imaaraadka carabta daawadayaasha ku cusub bejkeenna youtube-ka ee caasimada jannal waxaan ka codsanaynaa inaysan ilaawin share subscribe like iyo commenti si ay markaas ula wadaagaan asxaabtooda kale